wuxuu ilaa xabad siiraya maxsin muudisan isagoo wasiiraha oo dowladda Soomaaliya dhowr ilaa xidhiidh ka soo shaqeynay ayuu isagoo aan maxsin dhisan ka tagay waxa uu ilowsan yahay in aan madaxweyne Muuse Bihiin aanu ganacsada ahayn hay'ada caalamiyana aanu u shaqeyn jirin hantida maanta dalka uu ku leeyahayna weyn ognahay inta ay leegtahay oo dhagaha Soomaaliland iyo qalbiga shacabka Soomaaliland ba aan marnaba ka go'aynin sidii fool xumada ahayd ee leenkii bileeska ee shacabka iyo dadka booliska danyarta ay degareen loo iibiyay 150 milyan maanta waxay kaga soo dareen miisaaniyadda 40 milyan loo diibay dal iyo dad midaysan doorashadii ku yimaadeena waxay ka dhacday lixda gobol ee Soomaaliland maanta wadiga dhex taagan halku kula maraya tusaale nool oo soo taagan baati xirsi intu la joogay iyo intu halka joogayba wixii ay ka sheegayeen xirsi baa xiran waa la haysta sidee waxa uu akhriyay buu hortoodii midka uu soo tagay ee waxaan halkan uga hambalyeynayaa aasaaskii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dablayaasha iyo dhammaan xaasaskoodaba waxaan leeyahay waxaan idin rajeynayaa guul waxaan leeyahay hambalyo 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 faankeena kaahin iyo 2-3 sanadood ka bacdi in ay tahay markii horeysay la qaban waayay xuska ciidanka qaranka waa su'aal weyn oo ay tahay inuu isweydiiyo waana fikir ama aragti ama inuu maanka ku hayo inay Soomaaliland xusuusan tahay sababta ciidanka qaranka loo qoonay xuskoodii waxaan la wada soconay oo aan dhageysanaynay ayaamahanba beenihii iyo booshaaqii xukuumadda kulmiyey iyo hoggaankeeda oo runtii caadeystay markii ay ummadda ku fashilmeen inay wax u qabtaan ama u shaqeeyaan inay alban beena oo ay ummadda ka yibiyaan furaan hadal jeedintii shalay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ay ummadu xalay sidaan fariirka uga dhigtaagtay ee runtii aanay islahayn da'da uu taagan yahay xilka uu hayo iyo eereyada uu ku hadlaya baan doonayaa 2-3 erey aan ka yiraahdo waxa koowaad horta shakhsiyadda maxamed kaahin isaga ay noo sheegay habeen habeenada kamid ah isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jiraad ku qabanaya oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab ku sii horfadhiyaan la diidanaa ereyada uu isticmaalay oo marka la soo tirinayo beenaha 1-2-3-4 laguma dhamayn karo laakiin hal qodob baan ka soo qaadanaynaayo oo shakhsiyadiisa inoogu sheegay wuxuu yidhi waxaanu haynaa rag ka yimid xamar oo cabdiraxmaan cirre la xiriirayay oo telefoonkiisa lacag looga dirayay ayaan imika haynaa bur waanu soo bandhigaynaa haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno hortiina keen weyno shakhsiyadeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta buu ilaa hadda oo aan marayna 2024 muu soo bandhigin macnaheedu waxa weeyaan marka shakhsiyadda maxamed kaan shakhsiyad jirta maaha isagaa yiri shalay hadaladiisii markaa dhageystay hal erey umur ka sheegay oruga markhaati kacaya waa run waxa uu yiri axmed siiraan iyo maxsin muudisanin waxaan ka xumahay inuu labadiisa madaxweyne u cadaalad sameyn kari waayay ee xisbiga kulmiye Soomaali ee midna talada hayo midna ka degay wuxuu yiri axmed siiraan iyo maxsin muudisan isagoo wasiiraha oo dowladda Soomaaliya dhowr ilaa xidhiidh ka soo shaqeynay ayuu isagoo aan maxsin dhisan ka degay iyaga oo madaxweynahoodu imika talada hayaana oo qabsaday 2017 waxa uu maanta haystay muu sheegin iyo xukuumadiisa Muuse Maasuq ka dhacay sida xulo kala qabsaday
وحوي لو سيحي إنا ملحوين مصبحين عنو قناع صداحين هيدا عالمي أنا عنو شغين شرين وان دبت أنا عنو كسر شغي سنين هانتي دا ما أنت دلك وكل إيه هاي نوين أغنهاي إنت هاي اللي أكتاي سو سؤال ما ها أمد الله شيوغا هالك لغا كياني مركا وعيدا مصباس وكوية دينا يو قدو هو دانا وحيالا وعلام السؤال قلنا يونو كتواب كريم waxaan is weydiinaynaa hantida imka taala ee madaxweynaha dalka maamula uu leeyahay inagoo og inuu maanta ka mid yahay tijaarta dalka ma samaawi waa oo samada laga soo diray mar hadduu sheeg waayay halka laga keenay halka laga shaqeystay waxaan ka xumahay inuu musuqmaasuq soo hadal qaaday isagoo ah in ognahay xukuumadani musuqmaasuq sida baahsan ay u dhex fadhido marka tusaale yar oo kooba ka soo qaato waxaan ognahay dadka dalka hantida umada ka dhaxaysay la wada lahayn xaraashay oo weliba 2023 bilihii u dambeeyay intay xaraashay inaan Soomaaliland inta jirtay weligeed la xaraashay weligeedna leebin misaga musubaasu qahooyi aabo ah misaga saga cid kale ku eega isaga misaga saga cid ku eeda kara musubaasu waxa kamid ah hantida la xaraashay ee aan miisaaniyadda qaranka ka muuqanay ahayd in miisaaniyadda qaranka ka muuqatay mar hadii hantidoodii la iibiyay oo la yiraahdo hantidiina aan iibinay waxa miisaaniyadda ku jirto waxa iyo waxa iyo waxa saalayd ku qabanaya hadaan idin iftiimiyo waxa kaga jira maanta iyo inta kooban ee ka soo qaadanaya iibiyeen waxa ka uga warshadii kabista waxa laba ka ah oo dhagaha Soomaaliland iyo qalbiga shacabka Soomaaliland ba aan marnaba ka go'aynin sidii fool xumad ahayd ee leenkii bileeska ee shacabka iyo dadka booliska danyartay degareen loo iibiyay qiimaha ku fadhiday xaradii la oran jiray xaradufta kan taalihi hadaan saw soo tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 inta aan sheego quraata hadaan qiimeyno 105 milyan wey lama goyn karo hadii la baloodheeyo la qiimeeyo meesha leeleeyka biliska qiimihiisa lama jari karo 105 milyan maanta waxay kaga soo dareen miisaaniyada 4 milyan war maada busumaas qaarka ka hadli kara biyaad hoos isku eegid ceeb iyo ruti fool xumo ayay kugu tahay in waxyaabaha qaarkood aad muddo la soo hor istaagtaan markaan musuqmaasuq ay taa kaga tagno waxaan ognahay inay been caadaysteen inagu soo noqnoqotay propaganda waxa ka mid ahaa xirsi intuu la joogay iyaytu halka joogayba wixii ay ka sheegayeen xirsiba xiran waa la haysta sidee uu waxa uu akhriyay buurtoodii midalkaas uga soo tagay waxay hadana ku xigsiyeen raisul wasaaraha soo damiyay waxa kamid ah beenahooda taxanaha ah inuu moogaa xisbiga kulmiye galaya oo iyagoo shirki fadhiya u leeyahay waa idinkama midihi waxaa ka mid ahaa bishaaro baantaan lacag ka bixinay lacagtii lagu soo daayay maxkamadda hadda dadka waxa ay noogu sheekeynayaa waa dadkan la fahaynay iyo amnigeen iyo umadeen iyo dalkeen baan ku aaminay weliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye sidaas oo ay tahay iyo shakhsiyadiisu nooc ay tahay ayuu umadeen weliba doonayaa inuu ilaahay hadhow sharax baaban adii noqonayaa waxaan si leeyahay inuu ka xishoodaaba ahayd ummadana waxa halka siiyay waxyaabaha ka soo baxay waxa laga sheekeyay baasaboorka xirsi su'aasha Soomaaliland Sweden-sa waxa weey juhdiga iyo dadaalka ay xukuumadda ka weyn ilaa ka u yar ay ku bixiyeen ogaanshaha baasaboorka xirsi dadaalka ay galiyeen iyo juhdiga iyo dadaalka la galiyay
in lagu maareeyo jabkii ciidankeena soo gaaray sidii loo maareen lahaa waxa kala waxa batay juudiga la galiyay baasaboorka xirsi waxaan isweydiinayaa war waxan baasaboorka xirsi galay juudiga taa lag loo galay muxuu yahay walaa waxaan islaa ictiraafkii baa galay baasaboorka xirsi oo ku xiran walaa baasaboorka xirsi waxa galay ictiraafkiisu balad aad iyo aad baan ugu xumahay dadaalkaad gelisteen waxa idin ka baahan inaad qaranka ugu shaqeystaan ummad dad kale ka haysteen inaad isugu keentaan waxaan doonayaa inaan 2-3 xeer ka yiraahdo waxa la yidhi waxay ku soo celceliyaan nimanka dalka xukuma dadkana la tartamaya dalka kuma lahayn dhiskiisi qayb kama ahayn dowladdii cabdiraxmaan tuur maxamed kaani wuxuu ka mid ahaa xukuumaddiisii ka mid ahaa waxaanu ahaa dadkii xukuumadda barida lagu ugu dhuftay dalkan inuu istaago oo hana qaado cidba marba cid baa ka soo shaqeysay marxalada kala duwan bay soo martay dhiskeedu wuxuu ka soo bilaabay cabdiraxmaan tuur qayb buu ka ahaa maxamed kaani wuxuu araggii iska casilay si ay barida lagu ugu dhufato ma soomaaliland buu tuuray mise akhri uu diray barida lagu ugu dhufanay waxa uu ka mid ah waxa uu u soo joog la wado ogaa oo aan qirsanahay dawladdii maxamed xaaj ibraahim ciigaal wixii ay ka yeeleen waa kii sheegay sultaan maxamed guuleed iyadana ummadu way ogtahay ha u qaadan inaan la googeyn dawladdii daahir yaalana dhagid baabar kaga soo saarnaa baabay oran jireen yacni umabeey arkaynba inuu madaxweyne yahay inuu dal xukumo inuu dal Soomaaliland la wada leeyahay oo madaxweyne ka yahay ereyada isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa dhangid baan kaga soo saari doona iyo kii xabaalaha malka durdurayna geeyayba halkay noo fadhiya ma dal dhiskay jecel yihiin ma dalka mise dalka dumistiisa iyo kala qaybintiisa iyo tafaraar ugu sii inay kaan jecel yihiin markaad labadaaba ka timaado ee dawladdii siiraayo kulmiyeer ka timaado waxa loo dhiibay dal iyo dad mideysan doorashadii ku yimaadeenna waxay ka dhacday lixda gobol ee Soomaaliland su'aasha isweydiinta leh war dal inay dhisteen iska daay dalkii lagu dhiibay ee dhisnaa ee tacabku galay ee shacabka Soomaaliland wada lahaa ee la iska wada dhexarkay muraayad ahaa ee qabka iyo hanka lahaa ee caalamku ma jiiranayay ee doorashooyinku ka dhacayeen ee dadku dimuqraadiga ahaa ee musuqmaasuqu yaraa ee ay qabyaaladu aanay jirin maanta wadiga dhex taagan halku kula maraya tusaale nool oo soo taagan baa tii ma dib baad u geysateen dalka mise dheef baad gaarsiiseen Soomaaliland waxa ka dhalagsan tahay maanta Soomaaliland inay haaf tahay dalkiina qaybi maqan tahay ilaa haddana waxaad kaga jawaabtaan aydaan hayn markaas aad waliba hadal haysaa dalka dhismista kooda nimankan hadlaya waxba kuma lahayn waa dal dhisan baa lagu dhiibay dalkiina maanta uu kugu duldunsan yahay ha ku celcelinin waxaa soo jeedinaya isla xisaabtanka waa diyaar golaha baarlamaankuna isla xisaabtankiisu waa diyaar su'aalo badan baa la iska weydiin doonaa dalkan dhibaatadii soo gaadhay cidda la weydiinayana koobaad ka tahay gudoomiye xisbiga kulmiyaad tahay waxaa soo jeedinaya guddiga dabagalka hantida qaranka iyo musuqmaasuqa ee golaha wakiilada miisaaniyadda heerka ku jira ee lagaga soo daray dhulkii ummadda la iibiyay 14 milyan inaanay ansixinin inay u yeeraan lacagtii ummadda halka la geeyayna weydiiyaan musuqmaasuqana su'aalo ay ka weydiiyaan waa ka xumahay iyagoo noocaas ah inay maanta shacabkana isleeyihiin malaha cod baa la idin sii doonaa habase ahaatee haddaad wax qabatay oo shacabka ku ogtahay kalsooni maanta ay kugu dooranayaan ood leedahay waxbaad gashatay war miiska isugu keenkeen doorashada isugu keenkeen saduuqa isugu keenkeen dhulka soo dhig 7 sanadoodba dalkan maamulaysiin 7 sanadoodba waxba idin tari waayay wax danboolaysi aan waxba idin tari maayo miiskan isku nibaadno haddaad shacabka gashateen waad arki doontaa haddii aad shacabka dhibaato u geysateen jawaabteedu arki doontahay
doorashada isku keekeen waxa ka meereysan propaganda been ku meereysan marka doorasho la idinka hadlay arbanaanka isku keekeen وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا دمانيليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديك إزجاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا